waa hagaag iminkana warkii oo faahfaahsan aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa guddi u saaray shaqaaqadii ciidanka dowladda federaalk ee soomaaliya shalaytay ku dhexmartay caasimadda soomaaliya ee magaalada muqdisho sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyeena cabdiqani axmed abtidoon oo isla magaalada muqdisho jooga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay in guddi loo xil saaray isku dhacyadii shalay dhexmaray ciidamo ka wada tirsan dowladda soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa u saaray guddi xaqiiqa raadina uu madax u yahay taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed jenaraal cabdixakiin daahir saciid saacid guddiga madaxweynuhu xil saaray shaqaaqooyinkii shalay ciidamo ka wada tirsan dowladda ku dhexmaray muqdisho ayaa tegay goobihii iskahorimaadyadu ka dhaceen haddaba waa kuwan wasiirka amniga dowladda federaalk iyo taliyayaasha militariga booliska nabad sugidda iyo guddoomiyaha gobolka banaadir oo si wada jira saxaafadda ula hadlay ciidamada xasilinta magaalada muqdisho howlahay wadeen waxaan leenahay halaba laabaan meeshooda ha kasii wadaan shacabkana waxaan leenahay yaala niyijabin dhacdadan waa dhacday annaga raalli kama ahayn shacabka raalli kama aha laakiin waxaan leenahay qadar allah maashaa facal hore aan ugu socono hawshan halaba laabo dadkii ku lug lahaa way wada xiran yihiin sharcigaan la horkeena wuxuu sharciga qabaan aan la waafajina marka waxaan rabaa ciidamada xasilinta magaalada muqdisho si cad howlahooda ha u labalaabaan waxaan rabnaa shacabka soomaaliyeedaan u sheegno in aan soo marnay dhammaan goobihii shilalka isdabajoogaha ay ka dhaceen si aan u muujino howlihii ammaanka ee socday inay caadi yihiin si aan u muujino in waxa dhacay nasiib darro ahaadaano ama masiibo qaranba ha lagu tilmaamo laakiin tallaabooyin isxigta oo adag ay dowladdu qaaddo ay ka mid tahay dhammaan ciidamadii ku lug lahaa howlahaas ama shilkaas waa xirxiran yihiin baaritaan dhab ayaa lagu samayn doonaa wax alla wixii soo baxo natiijo ahna waa dowladdu waa fuli doontaa haddii ilaahay yidhaahdo howlihii socday ma saamayn doonta dhacdanaan ilaahay idinkiis waana sii xoogaysan doonaa insha allah deegaano fara badan oo muqdisho aan ahayn ama muqdisho hadda kahor aan laga teginna waa kusii fidi doonaa insha allahu haddii ilaahay yidhaahdo waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada soomaaliyeed oo nuucyada ka kooban yihiinba inay iyagu walaalo yihiin hal cadow ay leeyihiin hal ujeeday u adeegaan haddaa sababta aan u wada socono wasiirkii amniga iyo guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii booliiska iyo xoogga dalka soomaaliyeed iyo khaasatan saacaddan ay tahay sag dhexe ay dhaaftay oo aan u taagannahay meelihii shilalku ka dhacay waxay tahay inaan kalsooni siino shacabka inaan muujino wada jirka dowladda.